sideeda markii heshiis la keeno ayaa horta aboon do war ka dhameystay baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qeyliyay xataa ay ku cusubtaa ku badan heshiiska waxa nooga furan inaan ansixinay inaan ilaabaan bas waan maqsantahay qaraal fariista bas adig nidaamka ilaabaan hal ilaaliyo nidaamka hal ilaaliyo ilaabaanada sharafta leh point of order ka dhamays nidaamka ilaaliyo ilaabaanada sharafta leh nidaamka hal ilaaliyo horta point of order ka dhamays hadda wasiirku heshiiskii waa keenay heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan horta waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno toosin ma leh horta heshiiskan waa inaan ogaatiin sida hadda loo hadlayo warka u jeedaa moogta oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha taas heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye dowladahaasaan dowlad ka nahay xildhibaanada nidaamkan isku ixtiraamna gacanta hata qofkii hadlaya baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliyay xataa ay ku cusubtaa ku badan boindo sistema dacwadaada lagu dhex gudbistaa waxaan rabaa barashadaan ogol leh waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqa iskuma leh aniga heshiiskan ka hadla haddii wasiirka dacwo loo qabo haddaata ninaa yimid meeshaa waxuu yidhi wasiir waxaa la yidhi naa waxuu yidhi kaley ciridkaaga igula soo dhacdee dameerkayga ma aragta ma maqasho wax leeya halkan intaad timaadeed wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiinno wax la yidhaha baarlamaanka ma jirto baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay balansi yaa leeyay waxaan leeyahay wasiirka ha nalo keeno waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaac waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka laakiin wasiirku hadda heshiiskan uu maanta keenay sidiisa waxa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas maaha ogaa weli meesha guudiidana baarlamaanka jaanis kama jiro baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan hodana guddoomiye heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay inaan ilaabaan bas waa maadsantahay marka guddoomiye raygaaga waa jeedisay fariista bas adig nidaamka ilaabaan hal ilaaliyo nidaamka hal ilaaliyo ilaabaanada sharafta leh bas guddoomiye raygaaga waa jeedisay waa mahadsantahay qof kalaan siinaynaa raalli ahaa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees